qaadka Axmed Boqolaal jeer hoos u dhigay miisaaniyadda dhaqaale ee Soomaalida ayaan diiradda ku saari doonaa warbixinteenani. Qaadku waa kan galaaftay dhalinyaro soo kici lahayd dalka kana joojiyay inay waxbarashada sii wataan kadib markii ay barteen laamaha qadhaadh hoos u dhac ballaadhan ku sameeyay. Aragtidoodii iyo afkaartoodii quruxda badneed ay la noolaayeen mujooyinka badan markii ay bulshadu bartay geed ku sheegaas qadhaadh wuxuu farabaas ku hayaa qoysas Soomaaliyeed oo isku beddelay faqri, kala tagna ku sababay qoysas badan, waana kan ugu wacnay hooyooyinka Soomaaliyeed ka baxa guriga si ay quutal daruuriga ugu soo raadiyaan awlaadooda. Waxa uu dhul kala galay maskaxda aabayaasha Soomaalida, ugu dambeyna meelaha loo fadhiisto qaadka oo isku beddelay dugsi aqooneed lagu barto qabyaalada. Geedkan ayaa dad badan ugu wacan inay xabsiga ku qaataan noloshooda kadib markii ay ku kacaan falal fool xun oo ku qatama dhac iyo boob ay u geystaan dadka si ay u helaan laamaha qadhaadh ee ragaadiyay dhiska noloshooda galaaftayna imaankooda. Waxaa iyaduna aan ka maqneyn meesha inuu dadka qaar ku sababay waali oo kumanaan kun la saaran yihiin sariirta guudkooda xanuuna ay ka qaadeen geedkaasi. Waxaa intaasi sii dheer inuu noqday mashaariic faa'iido dheeraad ah u leh ajaanibta soo geliya dalka. Sanadahan dambe wuxuu garaaf ku qeexayaa kor u kaca dadka u nool qaadka iyadoo ay si xawliya u socdaan dhalinta baranaysa qaadka oo iyadna u baahan xal degdeg ah. Dhibaatooyinka uu ku qabo dalku dadka leh balwada qaadka ayaa waxaa kow ka ah inay ku dul nool yihiin dad shidaal ka qaata fadhiga, mashaqaysta waranka u seefaysta qaad cun iyo isqabiilaysi joogta ah, afka noole maandaran oo hilmaamay dantiisa duuniyo. Aasiya Maxamuud Cabdi, Star TV, Hargeysa.